oo aan dadka u sheegayn ay dagaalkii fidmada u gelinayaan yeyna la tartamina aan qas gelinay ururada imka tartanka galaya oo sharci ah xisbiyada mucaaradka maxay waqtiga u reebay kuwa waxa u qarsoonay oo u sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururada ila tartamaan oo ka adkaado 13-13 iyagu xaqay ka soo galay waa shacabiga reer Soomaaliland waa walaalo Soomaaliland dhul waxa weeraray beesheen ka soo jeedno Faisal iyo Ciroy dadkii ba hama jabiseen 13 ka November ba maqleysa waranaga muru madaw kuma jirtaa arintaas rag iyo dumar ma maqleysan waa kan ay iga qabta oo iga hooya hal tusaale oo aan idin siiyo AS wasiir Cadaani iyo Minnesota iyo Hadaaqisi warda muuse madaxweynaha miyaanu soo aragnay ay aflagaado dal la dumiyo qori qaata bista madaxweyne qabiilaha haysta madaxweynada tetraan haysta inta uu ku hadaaqay ku hadlayba way ku suwaaga uu waayay warda muuse hadaan ka weyno waxaan u dooranay iyo damici uu lahaa ee isagu doonay inuu ku helo intii ay siyaasadii horumar ka filayeen waa kuwa tusaalaha cadaan iyo noogu filayeen reernimadayda heegi nin muuse carrowe habar iyo nisoo garxajisa heegine waxaad eegtaa soomaalilaanimada waxaan leeyahay cadaan yow haddii muuse uu taa ogaaday wax xilka kugu dhiibi waayey ma markaas aad uma dambob dadka aad kala qaybinaysaa waa uul iyo diirkeed ka daa ayaan ku leeyahay aniga qofnay ma ogorka qabiili baate bal u fiirso wadan inta ku jirta inkastaa qabiil uu ka sheekeynayo reer reernimadayda heegi nin muuse carrowe habar iyo nisoo garxajisa heegine soomaaliland naxnax bay isku baratay oo bacbay isaysay waxa diidaya muuse ka soo horjeesto haddaan shalayka garxajis ka soo horjeeday yaa ii sheegi karaya waxba ha iska oohinin iyo wixaynu ku soo holgannay iyo waxaynu u dhibannay waxba kan reer reernimada ha ku ooyin because kaas ninayga ma goyn karo maanta waad arkayseeno wuxuu ku hadaaqay isagoo horeena shalay markay tolkay lahaayeen waa garacna reerkayga maan necbeynayo reerkayga awalba waan jeclaayo kamaan goyn wallaahi waa iga dhibo billaahi reerkani awalba wuu jiray yes hogaamiye musharaxana wuu lahaa oo Faisal Cali Waraabaad taagnaa oo garxajis u taagnaa yes oo ucid ahaa yes shalayna wuu ooyin xisbiyaynu kala nahay yes kala qabiilooyin baynu nahay yes waynu kala wada cabanaynay wuxuu ku hadaaqay isagoo horeena nin waloo soomaalilaan qabiil buu ku dhashay hadday saa tahay shacabiga reer soomaaliland waxa leeyahay tusaale waxaa idiga furan inta dhukuran iyo cadaani waxaa sidaa qabyaalada ugu hadlaya waa ninkii kursiga sare wasiirka ku fadhiyay ku ahaa maanta inuu igu yidhaahdo qabiil baad ku hooleysaa ta waan garanayaa raggan maraykan baan wada joognay waxaan leeyahay qaranka caynkaasi hadubu hadday saa tahay waxaa sidaa u hadlaya waa ninka hantida ummadda boobay yes lacagtii wasaaradda waafaafinta boobay yes ee dhulka ugu ballaadhan ee Hargeysa leh yes ee intaasoo blog loo xidhay yes maanta tii baa ka hadlinaysaa yes oo ka qaylisinaysaa cadaani 13-ka November baa maqleysaa waranaga muru madaw kuma jirtaa arintaas rag iyo dumar ma maqleysaan arinta November 13 waxa dhacaya madaw kuma jirto 13-ka November waa maalin aad hadalhaynteedu ay bulshada Soomaaliland dhagahooda marar badan ay ku soo noqnoqotay muddooyinkii ugu dambeeyay waa 12-ka November dhowr iyo 20 saacadood oo kaliya ayaa inaga xiga maalinkani 13-ka November maxay kaga duwan tahay 13-ka November maalmaha kale ee
عادي جاه أما مالمه إلا سومري إيا مالمها كلاي إيه هري ما حايسا أغا هذا الهين بضطي ما حايس بدلي سياسة باحا دقس إيه سومالي لان إياد السبب تاو نقطي هذا الهين تمالين كان صدحية تبنك نفمبر واربحين تينني آيات كغب قندونتا دارفيادة إسكو هاي سياسة سومالي لان آيا أمك دا وقت غاني mid ay soo wajahday amaba soo fuushay culays siyaasadeed oo kaga imaada dhinaca beesha caalamka amaba daneeyasha Soomaaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyadoo alaaba Soomaaliland marar kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo ay soo martay ay kaga baxday garashadeed iyo in mid walba uu gartiisa akhristo waxa kulan foto isku daraya isla markaasina isku jilbadhigaya dhinacyada isku haya siyaasada Soomaaliland oo iyagu garashadooda aan isku imanin amaba aan isku soo horfadhisanin balse culays siyaasadeed uu kaga imiday dhinaca beesha caalamka gaar ahaan dalalka iyagu ka taageera Soomaaliland dhinaca doorashooyinka hadaba kulankaasi oo aan natiijadiisa lahayn amaba aan si sheeg karin waqtigan maxaa uu ka bedeli doonaa xaaladii hore ee cakirnaanta ahayd isla markaasina ahay arq iyo wir iyo hal gaado maalinka 13 November oo dhinacyadu ay ku doodayaan in mid walba u qorsheysan tahay maalinkaasi waxa uu ku wajihi doono halka xukuumadda iyo xisbiga kulmiye iyo waliba dadka taageerana ay ku doodayaan in ay maalintaasi la mid tahay uun maalmaha kale caadiga ah goankii nisaamta bucaaradka ee 13 November haddii heshiis la gaarin loo dhan yahay موسي حكومتي سمشع يوم أغو سنين وهل كيسي وحانو سوما حنيقا والله مراد قرانو لهاي مراد كاسي وحاويي يانو يلا تشنو خلاينو سبوي منينا ليكي وحز لها يوم الميدان واسع مدلله بسنا كدو سوماليلاند waxaa ka taagan muran siyaasadeed kaasi oo la xiriira qabsoomida laba doorasho ka soo horeynaya xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkii 5 sano ahaa ee la doortay ay ka hadhay laba maalmood oo kaliya marka laga reebo mudlaba sano ah golaha guurtida Soomaaliland ay u kordhiyeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaysa in dalka ay ka qabsoomi doonaan isla markaasina ay soo horeyso doorasho ururada siyaasadda isla markaana si toos ah loo galayo waqtigani iyadoo mucaaradka wadani iyo ucud ku eedeynaysa in ay ka cabsi qabaan in lagaga guuleysto tartanka ururada doorashooyinka Soomaaliland halka mucaaradkuna ay ku doodayaan in xukuumadda Soomaaliland ay ka wareegaysanayso isla markaasina ay ka cabsi qabto in hoggaanka lagaga guuleysto xukuumadda uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi hadii uu soo horreysiyo ama uu qabto doorashada madaxtooyada oo ay iyagu qabaan in ay soo horreyso waa sida ay ku doodayaan iyadoo go'aanka mucaaradkuna uu yahay in la soo horreysiyo qabsoomida doorashada madaxtooyada iyadoo xaaladu sidaasi tahay ayaa hal mar waxa isbedelay jawigii hore ee ahaa 13 November taasi oo aan la ogaan karin natiijada dhabta ah halka ay noqon doonto ma waxa ay noqon doontaa ururadii ayaa doorashadoodu soo horreyn doontaa oo go'aanka iyo sharciga xukuumadu ay sheegtay ayaa shaqeyn doona oo mucaaradka ayaa lagu soo dabaali doona in ay u soo laabtaan sharciga mise waxa shaqeyn doona dooda xisaabta mucaaradka ee ah in ay soo horreyso doorashooyinka madaxtooyada isla markaana meesha laga saaro tartanka doorashooyinka ururada siyaasadda Soomaaliland ilaa aynu helno jawaabtaasi cadeynteeda oo ah go'aanka kama dambeynta ee laga soo saaro kulankaasi kama hordhici karno lamana saadaalin karo halka ay saldhigto siyaasadda baaxa dagaysa ee Soomaaliland isla markaasina kolba waji yeelanaysa walow waxa xusid mudan in warwar badan ay ka qabaan xaaladda Soomaaliland iyo qaabka xilligan mucaaradka Soomaaliland ay wax u wajahayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland ee ku kala sugan dal iyo dibadba iyadoo qofba dhinac iska taagay xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ee Soomaaliland halka dadka qaarkii ay la kala safteen labada dhinac waa xukuumadda iyo mucaaradka taasi oo abuuri karta isku dhac bulsho iyo waliba naxli iyo xumaan la kala dhexdhigo bulshada walaalaha ee reer Soomaaliland iyadoo siyaasiinta qaarkood ay ka soo burqanayso hadallo cunfi iyo xumaan ay ka muuqdaan kuna tiraabaya ree hebel iyo ree hebel ayaynu kala nahay amaba ree hebel innagoo ah aynu ree hebel iska dhicinno iyo innagoo ree hebel ah aynu ree hebelkaasi la dagaalanno si aynu ujeedadeenna u melmarino waxaana xusid mudan in la sheego in siyaasiga waqtigani aanu ka fikiraynin mustaqbalka ciddii xukumi lahaa cidda ay tahay maadaama uu cunfuga iyo xumaanta noocani ah kala dhexdhigayo bulshadii reer Soomaaliland waxa muddooyinkii ugu dambeeyey
سفر قبلده الصومالي لان قاركود كمريي هوغان كمعارض كوادداني وعبد الرحمن إرو يحرسي على حاجة حسن ويقول شيغي إن سفر كود يهي مد اي كمريان قبلده الصومالي لان ولو آني قبلده قاركود مرين تاسينا سيابك لدوان لوفاسلي مقوص اي وادداني كتاهاي إنو قبلده سي مروايو إسلامر كاسلا وتاغيري ياشيسا لو وداغي كريوايو دوديسا كو آدن لبده دورشو مدك صهرين يا قبلده نسي محا سفر كي سني وقم رواياي واتشواب وباهن إلا سويديو إسلامر كاسنا أذ لو هذا الهيو سياسي آدن محمد حاجي آدن ولي أوكو سوغان دل كمرايكا إسلامر كاسنا كمي ده سياسيين ترهي سومالي لان أيا إساقو إفتيمين أيا سببها حسبيغا معارض كي وداني قبل ده سي وغا قابس داي أمباه وحسب معارض كي وداني وأود واياي إن أو سفر كي سني kumaro ama ba ku tago isagoo siyaasi aadan maxamed haaji aadan wali sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliland iyo waliba maalinkani hadalhaynta badan dhalisay ee 13ka November oo hal maalin naga xigto aadan maxamed haaji oo isagu si toos ah xadka ugu jira haye assalaamu calaykum soo dhawow aadan maxamed haaji aadan wali si toos ah ayaad ulal xadka ugu jirtaa haye bal een xaaladda guud ee maalinkani iyo safarkaasi xisbiga mucaaradka wadani oo gobolada qaar kood ku maray halka gobolada qaar koodna aanu ku marin een iyo xaaladda waqtigani halka ay ku biyo shuban doonto bal soo dhaw aadan marka hore sideed aad u soo waragtaa aleikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaat walaal chuba aad ayaan dhawahay bismillaahir rahmaanir rahiim walaal arinta een maanta kaalayna waxa weeye socdaalkii uu gudoomiyaha xisbiga wadani ku soo kala bixiyay gobolada bariga walaa waan isleeyahay walaa galbeed baabu ka bilaabay gudilida ayaa ka booday boodamana laba qolob laba qof kula galay kadibna sidii xisbiga ku caadad ahayd isagana aan dan u ahayn balse ay la tiriyaashiisu kula talinayeen oo ahayd gabiley iyo barbara midna haduu marines isku halaynin ayuu ka bilaabay waase arin hoggaamintiisa ka muuqata kala qaybinta iyo naxliga ay abuurayaan isaga iyo taageerayaashiisuba aan kaaga soo bilaabo socdaalkiisii ceeli gaabo uu kasoo bilaabay ilaa uu ku tegayey gobolada bariga oo dhan markuu burco joogo waxa uu qaatay diyaarad ama baalalbu isku xidhay ama muraayadaha gawaarida ayuu dallacday wuxuu ka soo booday sheekh wuxuu ka soo booday berbera wuxuu ku soo booday hargeysa taas ma noqonayso hogaamiye amba cod xaafadina ayay ku soo saari karayn hogaamiyaha keliya rabto mana awoodo in ay soo saarto socdaalkan gudoomiyaha xisbiga wadani daliilaha ka muuqday waxa weeye inuu kala xadaysan yihiin jiilaha uu marayo oo qaar marsan yihiin green line sida berbera iyo gabiley iyo sheekh iyo dhulka uu ku tirinayo in hogaamiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ay isku haybihiin anigoo carabkayga ka dhowraya inaan hayb iyo qabiil ka sheego balse tan maanta taagan uu keenay xisbiga wadani bagu fiirso socdaalkiisaasi meeday berbera meeday sheekh iyuu ku halaynayaa yuuse doonaya markuu dalka hogaamiyo inuu u taliyo ta kale ma ku soo baxaya haybta keliya ee uu laabta ku tumanayo in ay soo saarayso way cod u hayaan waa maya mana jirta taasi taasaa kaaga filnaanaysa waxa uu yahay hogaamiyaha maanta loo doonayaa inuu talada dalka iyo ta ummadaba qabto naxliga ummadda lagu beeriyo anigoo og inaan keliya hayb keliya wadanahay min madaxweynaha ilaa iyo saddexda gudoomiye hogaamiyayaashooda oonan jeclaynaan sii kala qaado balse waxaan jecelahay inuu habdhaqanka noocaasa ee uu ku dhaqmayaa ay tahay wax uu isagu qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo lateliyaashiisuba ay qabaan da kale waxa maanta ag socday oo iyaguna aga ordaya niman xisbi ahaan aaminsan inuga xumahay nin kasta oo kasoo jeeda goboladaasi oo taageersan xisbigaasi wadani in aynan naf u haynin isaga laftigiisuna dhegaysanayn maxamed jaad arkaysaa undhagaha loogu joojinayn waxa lagu hadaaqayo ma xildhibaan barkad baad arkaysaa oo aan isagana loogu joojinayn waxa lagu hadaaqayo oo xildhibaanada beesha kasoo jeeda amba ay isku haybta yihiin hogaamiyuhu ay ku tilaabayaan haddaan nahay
عدة هي عدة هي عدة سي تكلم شعبك الرئيس ما لها إجادان صدق هي تمام في نوفمبر وحدل كان كده عيا هو دباعته هو بروبلما مجرو هرت الدور شد يا قبته هو قامياشن أبى حسبنا معارف كي واحد قارته وحده يعني إنه مدحونه وقبته الدور شده مدحونه وما قبته الدور شده إيه الدور شده كوميشن باقي قبته أو عيمة كوميشن جوا حسوش إذا سجل بلون الدور شده هو قبنا يعني الدور شده مدحونها إمي كان واحد لقى سوقي يا إن المديان دور شده أروه هذا أو يجون ماشي تاجن هذا بقى شعبي غير سمالان وحن شيء بل إنه يسكه بيان عدا دوضا حيصد دورشوينك إيو هاب كيلو قل لها دورشدة مدحوينها وحسبيه المعارضك وحن لاي وحبا انتهو قام انتمو كولو تشوكتا إيه اوها يسطو إنه هيب قاريهين إيه عاد حانتك قرصان إيسو إيه عاد قبلو دودا إيه دقموين كو قبا عاد كبود إيسو إنه أدقنا هيب تاديهين كوات عدو قبان تاينا عاي تاي فلسو حانتك على يهرين سومالي لان ورقاد او هو قاميه هاس مركو صومر يبربر مرايه هاد العنية مركو الشيخ مرايه مرايه هاد العنية هي مركو هرقي سبر يسو قاعدو تجسانية هو قاميه نقن مايو دلنا يوهر سيدي مايو قول إنو كسو عطيو إنتا قلطالينا يسانا وإن لكو ينسوون تاسو حانكو عرانا يا صعدال كاس وكسو قالها بحيي قبرا ياسي باريغا أو آن وحبا اترينين إنو قلقي قيبيو شعبي غير سومالي لان قولنا أينا وهاين إن صدر كاسانو الله أركو أرور إيا حسبي كو هداقيا حافظ باننا هاينا الدورتاي مالك ليا إرها هدي يورا هدو والحافظ عدك مدوني سومالي لان لما كدوني وحن بينا قلنا هيد مرورو إن تسكو أي كسو دويا وحن سلايا شعبي غير سومالي لان وحكلي أو إيه غفلان أو إنا بكو عبقاء تاني دي غفلان حبك يصعد كيسي لها وحن كسو مرة قبلها إنت أوسو مرة هي انت اوصو بحضي هي انت اكسعوتي هي انت اقياعيسي هي انت قف اي هدليسي اي اللبان له اي عدوال بالله اي تاقيريان له ووعي كو هذا قيمة دمقليسين يقول الشيخان اينا هايبيهين ما هواح بينا هادي يعني لاهضو عرها كالمسولة ويساقا كالقدومية يساقا انا ديتك كومي دي يرهيرو وكلا ساريا حافظك ليا هنا يبقل قفيهين لكن كلا ديقايا هنا نبتواني الكريتشليبيان هاي انا اقول ايه دير كذا مكاسا هو قاميا مكاسا امد هو قامنيا مكاسا دوني يدل كين هو قاميو مكاسا الرغاين لو اضيو مكاسا عدك دوني يقبلي مكاسا عدك دوني بربرا مكاسا شيخ دوني يقض مكاسا ددك وكسو تشيد من عينو كان ربو قض او دوني ينو باش من عينو كسو تشيدو سو تشيتا حرام بيكتاي هنو سو تشيتا اسكداي هنو مركو طلق فريستو او اكو قبتو بيكو حراريو waxuu soo socdaa waxa weeye inuu dadkaasi cunaha qabto oo cunaha iska maro waana cadaawad gaar ah oo isagu u wado kana soo mudbaxday hadeen taasi jirin kuma ay hadaaqeen hoggaamiyasha uu isagu doortay hanba masuuliyiinta uu doortay ee siyaasadiisa ka waxyeelaynaya ee la beesha wax ka sheega looma socdo madaxweyne ee beel gaar ah loo jeedaa anigu sabab in badan waan ka cadoonayaa waan diidanaa inaan sidaa u hadlo maanta laakiin waxaan sidaa ugu hadlayaa markaan arkay rag badan oo aan ka sugayay inay arrimaha ka dhowraan oo ay ilaaliyaan xurmada sharafta karaamada iyo ul iyo diinka reer Soomaaliya noqonayaan anigu xurmo iyo sharaf u haya guud ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland balse aan isleeyahay kuwani waa kuwii khasaariyay jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland haday yihiin gudoomiyaha wadani iyo haday yihiin ba musharaxa xisbigaasi wadani taasi waa tu taariikhda ugu qoran kala qaybinta ummada ay kala qaybinayaan waxaan la yeeshay shacabiga reer Soomaaliland guud ahaan maanta wadani taageero idigama baahna taageeradiisa waxa uu haysaa xaafadiisa oo kaliya taas aanu cod ka rabaa taas aanu ay ku sigeeyaa cod waa kan iga qabta oo iga hooya hal saale oo aan idin siiyo AS wasiir cadaani iyo Minnesota iyo hadaaqisi nin aan tacab gashan Soomaaliland 30 sano ay jirtay oo qurbaha iska noolaa isagii caruurtiisiiba oo wax u taro iyo wax uu qaran u sameeyay aan jirin ayaa wuxuu nasiib u helay inuu hoggaamiye ka noqdo oo loo cumaamado kursi aan markiisa horeba xaq aan ugu lahayn. Dowladii hore madaxweynaha Maxamed Siiraanyo ayaa ka soo dhex qaaday dalka Mareykanka Minnesota isagoo shaqadiisa iyo kartidii uu lahaa iyo aqoontii uu lahaa ee laga filayay inuu ummadiisa u keeno iska daayay oo noqotay inuu ugu abaal gudo ay aflagaado dal la dumiyo qori qaata bista madaxweyne qabiilaha haysta madaxweynada tetraan haysta inta uu ku hadaaqayo ku hadlayba waa kursi waaga uu waayay
يدمعوا لها هي يسوقوا دوني نكهلو شعبي غير سومالنا قرباها كنولي واحد كلا نقدين اللبا ميد هرمر يتعب وشقيستيك اللي يود انكيسي هدي قناحسي تاي هي هدي تاي هرمر كلا هي هدي اي تاي يعني قو حرباب بدنو هيا دادك قرباها كنول هو ان بدن ان بدن شعبي غير سومالنا كو هيا قعانتا بلس كي او حبكو ترنسان ان تيوغين هالكن مركة جانس iyo sumad iyo magac iyo hoggaamin uu ku helay xil loo diibay oo lagu ummadan u hay yaa yaqaanay cadaani ka hor xilkii loo diibay wasiirimo ummad Soomaaliyeedna ma aqoonin cid kalena ma aqoonin waxa lagu bartay waxa weeye ee quruxda iyo wanaaga ku yeeshay waxay ahayd kursigii wasiirnimada ee uu ka helay jamhuuriyadda Soomaaliland maanta wadarkayseeno wuxuu ku hadlay isagoo reena reerkayga ma nacbaynayo reerkayga awl buu jeclaayo reerkani awl buu jiray hoggaamiye musharaxana uu lahaa oo Faisal Cali Waraabe taagna oo Garxaj soo taagna oo u cidaha shalayno uu ooyin oo dib u dhageysta hadalladii uu ku lahaa ee markii aad arkayseen ciiro maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa uu leeyahay Muusa dictator ah oo dictator xabad buu ku tagay waa ninka adeegsaday madaxweynaha markii uu jawaabayay ee uu lahaa adaab dhari adiga adab daran ayuu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku yiri waxa kale oo kala qaaday shacabkii reer Soomaaliland inanta gabiga lagu xidhaa ma meel kale tagtay ma dhuushi sheeyaa lagu xidhay muxuu uga jeeday meel deegaan uu leeyahay madaxweynuhu ku xidhay hablaysku xaafada iyana gabiga deegaanka uga yiyo xaafadoodii ahayn khadkan cagaaran in ka hadlayo ee ilaa hoggaamiyaha xisbiga wadani uu leeyahay waa kaa uu ku hadlayay cadaani nin kasta oo qurbe 30 sano joogay halka ummadaha kale aqoon karti dhaqaale wax badan ka faa'iideysanayeen Soomaaliland inta ganacs ka furatay dhulka mooyaane intii ay siyaasadii horumar ka filayeen waa kuwa tusaalaha cadaan ee noogu filayeen iyo kuwa hargeysa joogay dhudhukuran ee qurbaha ka intii qabyaaladu ka sheekeynaya ee laga filayay markii la oran jiray dad baa qurbaha noogu maqan oo aragti iyo aqoon iyo waayadnimo inoo keenaya shacabiga reer Soomaaliland wax leeyahay tusaale waxa idiga furan inta dhukuran iyo cadaani waxa sidaa qabyaalada ugu hadlaya waa ninkii kursiga sare ee wasiirka ku fadhiyay waxa sidaa u hadlaya waa ninkii hantida ummada boobay lacagtii wasaaradda wafaafinta boobay ee dhulka ugu balaadhan ee Hargeysa leh ee intaasoo blog loo xiray maanta tiiba ka hadlinaysa oo ka qeylisinaysa cadaani waxaan leeyahay cadaani yow hadii Muuse uu taa ogaaday xilka kugu dhiibi waayay ma markaas aad ummadan boob dadka aad kala qaybinaysa waa uul iyo diirkeed ka daayaan ku leeyahay waxba ha iska ooyinin waxba kan reernimana ha ku ooyin ciro hadduu reer yahay uu reernimo cod ku doonayo kaale cod uga qaad reeraha kale waxaa ka raaliya siduu uu hadlayay iyo siduu uu caytamayey iyo siduu gebili xaafadda uga dhigiyey wasiir cadaani waxaa ka raaliya hogaamiyaha xisbiga musharaxa xisbiga xisbiga wadani iyo guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji saaxiibada inta afar reer gebilay ee wadani taageeraya iyaga oo arkin inuu ciro u yahay hogaamiye amba musharax u siman dadka reer Soomaaliland tusaalihiisa isagoo kursiga qaban ayaa sii arkayna walaalayaal marka qurba timaadid ayaad waxaad ogaanaysaa hebel wuxuu ka ahaa qurbaha ku dheeraan maayo cadaani maanta waan xanuugahay wuxuu ka ahaa Mareyka shalay laakiin markii la soo magacaabayey waxaa laygu lahaa nin dhaqaalaha aad u yaqaana ayaa wasiiru dowlada uga dhigay wasaaradii maaliyadda in Xaashim uu ka caawin doonaa wixii oon aad baan u garanayaa markii la soo magacaabayey kamadahaas ayaa lagu hadaaqayay laakiin tusaale waxa iga filan cimrigeega ta u badan alxamdulilaahi rabbil caalamiin inaan tanka ay ku soo qaatay Maraykan iyo qurbana aan soo gaadhay oo ogaaday waxay halkan ka yihiin dadka qaar way kugu soo noqdeen bal u fiirso wadan inta ku jirta in kastaa qabiil uu ka sheekeynayo ayaga reer nin kastaa xil buusha la soo qabtay oo kursiga ku fadhiyay markii madaxweyne siiraayeen loo kordhinayay xaaraan muu ahayn tii muuse kordhintuna waa xaaraan ayay leeyihiin shacabiga reer Soomaaliland waxa leeyahay arar dalka inta joogta u dana intiina wada joogtaana danta idigu jirta waxba ha dhageysanina nin Minnesota jooga oo idinle qoriga qaato Muuse kaga hortaga qori nin qaybinaya shacabiga reer Soomaaliland oo gabile iyo hal cagaaran u samaynaya taana ha dhageysanina maantana tii ururada loo dareerayaa 13 November balaayo dhici mayso xilkuna soo dumi maayo lagana baqa qaban maayo in ay waxyeelayaan Soomaaliland ee u tudha oo ilaashada dalkiina reer Soomaaliland waxaa se leeyahay dadka ku nool ee kasoo jeeda deegaanada sheekh ilaa iyo gabile ilaa wajaale dadka ku nool ilaa alay baday ee loogu atirinayo in ay madaxweynaha qaranka Soomaaliland ay qolo leeyihiin waa ogaataan in shacabiga reer Soomaaliland oo dhan ay isku qabiiltihiin isku qolo tihiin isku garasho tihiin isku dan tihiin oo
نن قربك ساقدي إيو نن واتركتر سي الدون كلابا أو سياسة دكو ساقدي هن أيضا أكل دمان أكل عقددوبين أكل علوبين أركتدا وحقامية قدومية حسبك يوم شرع حسبك إليهين هيا وعي تاي أركتي قبيالة دينا كشاقيان وانا تمان تسعوتا هوا تدقان أكل قيمين أيان واتددك أكل قيمين أيان واتيسك عريسين أيان هيا كان لغا أيان إن بيل بيل لقدو لي هو دقال سوكي هو دعي واردالك جب هدو مركا يدونك قبصان تلالك جب هدو واسكو دعان شرعي نانتفار وحي ودنك دعي خير لو مجه ii siyaasiin hoggaamin xumaa oo kuwa maanta oo kale soo doon dhaqmaya ayaa 94 ka dhiga dagaalka 447 baa la weeraray oo deganaana isbil ka soo jeedno oo ninka raacsaday laa u naxariistay u lahaa oo dhaqaalihii ugu badnaa u yaalay waxa la weeraray saldhiga dhexe waxa soo weeraray siyaasiin ka soo jeeda beesha uu ku atirsanayo maanta ciro uqdad iyo carar looma qaadin oo la wareed cid gaar ah u jeeday dagaal jabhadeed iyo rag aragti kale xabaarsana ay dhex dhigan umada reer Soomaaliland buu ahaa وانا كي ولاليي شعبي غير سومالن مالك استوى لو ترابيا موسى شلي وها سميهي موسى ددكا ديلي موسى ساسميهي وارمي كوي لو ودا دغالبا هيلاي مانتا كوفر يغو جوغا كسو دخاداقيي اي ددكا غير قيبنيي اي مبدا سومالوين امسنا ددكو كو دنتين كو داوامن مالنتا وها جوغا كو ارغتيدودو امسنتاي رير انيهين وانا ديغو سو غوينيا وحلا هدغيسينا برورتا عداني ii imidii siyaasiga ah ee ku saleysan qabiilka hadii uu wax tarayo oo umadu u qabanayo lafiisa kan uu qalnahay madaxweynaha iyo shacabiga reer Soomaaliland waxa leeyahay nabadku waa 13 November-na xabadalka ka dhicmayaan ninkii wax sahayaana haad burhaanag garoonka imaado sagaal urur baa soo baxay ururadana loo tartamaya hadayna sharciiga ururada iyo xeerka loo furay ogolayn maxay isku diiwaan galiyeen kama daawadiya maxay ugu geeyeen guddiga ee ka reebisa ururada CV-gii dhanaay xisbiyadooda maxay ugu dhiibeen waxay ugu dhiibeen xeerka fariyay inay geeyaan sidaasay saddexdii xisbina sagaalka urur ugu biirayaan oo ay ku noqonayaan 12 kuna tartami doonaan cidii soo baxdaan oo haadi doonta hortalaayay reer Hebelay iyo odayaal aad meel ku urursan dalku xukumi maysan ciro waxaan leeyahay waxa dhigato maanta hadii dalka aad qabato ayaa ku yaala taas ugu waxa kale oo isagana xagan aan doonayaa in aan laba kelmad oo kaliya ilaahdo laba kelmad oo kaliya na ilaahdo oo isagana aan wareysigiisa daawaday gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe waxaan leeyahay Faisal Waabti maanta iilkaad qaban lahayd hadii kan xajistaa kugu ooyo 20 sano soo taagnayd maanta waxaad leedahay ururaa la furay urura qabyaaladeed baa la furay ciidda gali ma yeelayaan Faisal baa dhacay bal waxa afka aad ku leedahay Faisal ummadii ku sharaftay ee 20 sano maalinba diyaaradmeen aad ugu raacaysay ee shaarka kale iska u xidhanaysay ee aad iska dhigaysay in qaran iyo dil difaacaya ayaad maanta hayb ku soo koobisay shalay maalintii aad geedka lagu xidhay quraanjada ah ee uu cidna kaaga dhaqaaqay ee ciro cabdiraxmaan ciro ee tol iyo arti iyo cidna aad weydiin lacagtii ninkii kuu keenay hantidiisi ka dhacday ee urur ku xisbiga ku furatay wuxuu eedbeenta u sheegtay waxa waa Jamaal Cali Xuseen meel kasta lagaaga codiyay haddaad dimuqraadiyad doonaysay haddaad horumar wadan doonaysay waxaa Jamaal lagu qabsatay meesha kaad leedahay ha la qabto Muuse Biixi yaa qaban in Muuse doonaysay inay beel ku qabto soo qaranka ummada Soomaaliland doorteen maxaafada ama beesha uu ka soo jeedaa qaban karta Muuse oo madaxweyne qaranka ka adigoo cidla jooga ayay ciidda gali ku qaban waayeen ama beesha ka soo jeegtaan ku qaban waayeen maan jeclin sidaa qaawanabti inaan kula hadlo oo horaad u tiri reer anigu uma joogo xaggan kumaanaana qabsan maanaan odhan hanti umeed baa nalaga dhacay maana oraantidiina kaygu dhacay Faisale waa la aamusoo kasa loo jeesta haddii caafada Muuse hore xilka u soo qabatay reerkii hore u soo qabtay hadduu maanta Muuse u daayay oo loo codeeyay adiga ha idhaahdo war maanta Cabdiraxmaan Cirraan oo shalay weyn weynayay xaafadeena gebigeeduba maanta hantaba galno reerka aynu walaalahanahay ee uu Faisal ka soo jeedo oo Faisal loo codeeyay maalin walba adiga qof sharax sheeganaya ayaa ni qeyb taayil leeyahay madaxweyne soo dhawow anta waxa kaliya ku filnaatay inaad maalin banin uu sacabka u tunto sharciga aamin qoorta soo dhigo ururadii waa la furay waxaafadiina ma jirtee rag qeyrka ayaa tartamaya shalay Jamaal inaan dhalinyaro ah oo lacag soo xoogsaday oo sida afmeeshaarnimo lacag ku helin oo dalkiisa dibaddiisa ka shaqaysanayay hay-ad xoolihiisa shalay ka qaatay xisbigaas oo kuu soo saaray taariikh baan qurmayn dadka reer Soomaaliland ma taariikhay akhriyeen hoggaamin iyo madaxnimo horaad ugu fashilanteen maantana
قبل إيه بربنا كرين حاجة على النمرسين وعن هذا كي كسوق قبلها والشعب يقرر سومالنا ووالالو سومالنا نلوحة ويريري بيشي نكسو تشيد نفايصل يعروي بدكي بالهمة تشبسين أونية تشبسين وحالا أركي دونا حقا هذا هو عدو تشيدان حالك كوبية شبطو بدكينا هكون ريدينا قد ومحمد حسن الشيخ محمد محمد شبا يدامان بهذا عرب سيريا نيوز اويد الله انت اي نمرك لك كل مدونه ورئيسي كان الله مده وحالي دقيقتك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اي امانة الله.